بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين وحا إله مهديسة إن ما أنت عن سوق بقبيني سعودالكي قيمينتا حالدة ديقان دور شاد الله بعد جبلان كربهاري قيب يدي هو الرئيسي هو أحايد إن عن بوقنو مقالة كسمايو waxaan u nimid maalintii arbacada ahayd kulankeenii ugu horeeyay oo rasmi ahaa waxaan qabsanay maalintii khamiista galabnimadii annay oo la kulanay siyaasiyiin isugu jira mas'uuliyiin labada gole golaha fulinta iyo golaha wakiilada Jubaland oo saameyn ku leh doorashada la rabo in lagu qabto deegaan doorashada labaad ee Jubaland. Shirkaasi waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jubaland Maxamuud Sayid, waxaana ka soo qayb galay senatarro iyo wakiilada labada aqal. Waxaynu loo soo gudbiyeen aragtidooda iyo arrimaha ay isleeyihiin. Haddii wax laga qabto, doorasho waa la qaban karaa. waxayna ku soo gudbiyeen si tiraab ah ama waraaha ama hadal ah iyo iyadoo qoraal ah. Waxaa noogu xigay in aan sidoo kale la kulanay maalintii ku xigtay nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta, malaaqyada, beelaha iska leh kuraasta 16-ka ah ee yaalla deegaan doorashada labaad qaar ka mid ah. waxay nala wadaageen aragtidooda ku aadan sida ugu habboon oo doorasho loo qaban karo iyo aragtidooda ku aadan sida ay uga qayb qaadan karaan. Waxaynu ku soo gudbiyeen si qoraal ah qaarkood, qaarka kalena si tiraab ah ayay u soo gudbiyeen. Waxaan aan ka diyaarinay dokumenti oo ah in la record gareynayay dhammaan qof walba oo hadashay iyo arrimihii ay ka hadashay. Sidoo kaleeto waxaan si gaar ah codsaday inaan la kulanno odayaasha iska leh beelaha 6 kursi qaar ka mid ah kala ah Digal iyo Mareeble iyo 2 kursi oo ay leeyihiin beelaha Dir, ayagana si wanaagsan oo saraaxad leh baa waqti loo siiyey aragtidooda ay ku dhiibteen dokumentiyan ay soo gudbiyeen oo lagaga ururiyey. Guddigu intuu joogay Jubaland waxaa kaleeto si gaar ah ula kulmay magaalada Kismaayo aliyaha amniga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubaland oo warbixin ka dhageystay arrimaha amniga doorashooyinka ee guud ahaan dowlad goboleedka Jubaland. Guddigu wuxuu caawa booqashadiisu ku soo khatimay inuu arkay madaxweynaha la fariistay ay aragtidiisa ku aadan siday suurtagal u tahay in doorashada deegaan doorashadii labaad in la qabto iyo arrimaha uu isleeyahay xal waa u noqon karaan in arrintaas la suurtageliyo. Ayadana waa ka wada fariisanay, waana ka wada hadalnay. Wixii dokumenti ah oo arrintaas ku saabsanna xogaynta ayaa noo qaaday. Guddigu wuxuu dib ugu laaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo magaalada Muqdisho, wuxuuna la wadaagi doonaa warbixintiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kadibna waxaa qorshaheynu yahay in guddigu uu booqasho ku tago intii uu kasoo sameeyey Jubaland magaalada Kismaayo oo kaleeto, iyadana inuu halkaas ka sameeyo oo aragtida iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay dadka kala duwan mas-uuliyiinta leh eelaha muxuu ahaa daneeyayaasha kaleeto odayaal dhaqan leh inuu ayagana inta tago aragtidooda ku aadan sida halkaas suurtagal ay ugu noqon karto doorasho in lagu qabto. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in booqashadaas dambe marka ay soo dhammaato inuu guddigu warbixinta dhammaystiran oo ay la socoto tala soo jeedin uu u gudbin doono ra-iisul wasaaraha si madaxdiin lasoo dirtay ay go-aan ugu qaadato warbixintaas aan soo gudbin doono.
waxaan ilaahay ka rajaynaa in hawsha doorashada 16 kaas kursi ay si nabad ah oo is-afgarad ah oo isfaham ah oo isla ogolaasho ah inay ku soo qabsoomi doonto doorashada guud qaybaheeda kalena dhammaystirkeeda ay qayb ka noqon doonto iyadoo aysan wax dib u dhac ku imaanin insha allahu tacaala wabillaahi towfiiq.